السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودة وادا أصحاب تكفر عن كان الكيغا قدو الله إنو مانتو حاروا إنا هل كان كشرفا سيدا الله سمييو هيلينكي أما ترانجرة دي غوري لا يدري لها ترانجرة دي مكا سمينة سينا برون وحالة ياربا إنا غوري سلاب كأد الله عيسو مركواكا hadda waxa isku dayayna inaan islaabkii dilaacno after that jaranjaradii aan guriga gelino soo marka istaabi 10 kan saaid ayuu u dhariyay marka waxa isku dayayna inaan yara goobsiyo marka waxa imaaneysa ama marka rabto inaan guriga jaranjaradii dilaaciso qaybta properties ka ama qaybta project browser waxa ka dhigaysa guriga 2D aha kadib waxa doorneysa ama islaabkii islaabkii marka doorato waxa imaaneysa qaybta ku qoran tahay modify qaybti waxa doorneysa edit boundary marka waxaan rabaa inaan jaranjaradii dhexda ka baro soo marka waxa imaaneysa ama imaaneysa qaybta edit boundary waxaa soo qaadaneysa line kadib dhexda ayaa qabaneysa kadib waxaa xariiqeysa soo marka gurigeenii jaranjaradii markii qaybta koowaad waqti la saara qaybta ku xigta qaybta ku sii xigta waa 0.9 meter saddex jaran karo oo 0.3 meter ayaan u baahanaa 0.3, 0.3, 0.2 oo 0.9 soo marka waa inaa heightka aan ka dhigtaa jaranjarada 0.3 soo cafan 0.9 kawada waa inaa doorana kadib qaybtana waxaa ka dhigay 0.9 kadib 0.9 markaa ka dhigo 0.9 kadib waxaan samaynaysaa inaad meeshaan 0.5 ubaxo 0.5 ubaxo waayo jaranjaradii saas waxay u tahay 1 meter soo marka inaa 1 meter sameer waa kadib waxaa imaaneysaa qaybta modified module waxaa qaadaneysaa big line wall maya big line kadib waxaa imaaneysaa qaybtan offset ku qoran tahay waxaa offset u baxaysaa 0.5 oo labada dhinaca u baxaayo waayo centerka waxaan rabaa inaa 0.5 iyo 0.5 ubaxo kadib waxaa samaynaysaa inaa soo qaato oo soo cabirka inaa kadib modifyga imaanaa line-a soo qaadaneysaa intaa ku xire iyo labadii dhinacya isku xireysaa kadib kii dhexa ayaa iska daleydeysaa kadib labadan ayaa waxaa rabaa inaa connecting sameeyo soo marka line marka connecting sameeyneyso trimkii aan isticmaalayna kii ku xiga isticmaalaysaa kii weynaha doorna kana ku diran karaneysaa after that waxaa imaaneysaa qaybta modify ku qoran tahay cut ayaa ku samaynaysaa waayo inta cut ku samaynaa waayo inaa meeshaan furaa rabaa meesha jaranjarada laga galayo waa kadib qaybtan waa dalleeda automatically markaa tig saaro waxaa meeshii igaga dilaacmay ama hool ayaa ka dilaacay oo jaranjaradii aa ugu talagalay inaan geliyo marka islaabkan wuxuu ii cadeynaa inuu yaryahay marka waa inaan soo bedelaa daama jaranjaradeedii ah 0.3 meter soo marka iditaybaa oranaysaa dublikiidaa oranaysaa meesha waxaa ka dhigaysaa 450 millimeter square oo u dhigan 450 millimeter square 450 millimeter square idi taba oranaysaa qaybtan waxaa ka dhigaysaa oo thickness iyo waxaa ka dhigaysaa 0.45 hoos automatically waa ka isbedel kunduqda hadda jaranjaradii soo gelinaysaa waxaa imaaneysaa qaybta ku qoranta project browser level 1 imaaneysaa level 1 markaa imaato waxaa rabaa inaa jaranjaradii geliyo soo marka waxaa samaynaysaa qaybtii hal lahaa waxaa imaaneysaa qaybta qoran tahay architecture kadib waxaa imaaneysaa component kadib model in place kadib class work kadib ok case work wada kadibna stevis anything name magaca arad kadib stevis markaa ku qorto waxaa oranaysaa allahaa ok oo qaybta modify imaaneysaa tick waxaa saaraneysaa stevis ok markaa dhaho kadib waxaa isticmaalaysaa create inaad dhaho kadib qaybtan aad doorto oo ku qoran tahay sweep kadib sweep markaad doorto waayo create imidaa query waxaad doortay sweep kadib waxaad dooraneysaa calaamadan micnaha qaybtan waxaa imaaneysaa modify waxaad dooraneysaa calaamada ay ku qoran tahay sketch path kadib intaana xariiqa waayo meeshii waxaa waa front view kadib waxaa oranaysaa qaybta markaa xariiqo waxaa lahaadan modifyga imaaneysa ok ayaa oranaysa kadib meeshaan edit profile ku dhufanaysa waxaa elevationka ugu horeeya oo open ku oranaysa
waxaan markaas aan uga bilaabay waxa imaaneysa modify length yaso qaadanaysa inta ka bilaaba oo waxa ka 0.3 meter hore u soo sheegay hoos waxa u baxaa 0.15 meter 0.15 meter 0.15 meter 0.15 meter oo 0.45 oo aha kadib 0.3 ayaa meeshaan 0.3 ayaa baxa 0.15 ayaa baxa halis 0.15 ayaa hartay soo marka automatic filmation waa 0.3 oo soo xira waka automatically yisameysan marka waxa imaaneysa modify kadib tick ya saareysa ama tick aad ku celinaysa marka fiiriyaba waa meesha waxa ay sameysan waa jaran jaro marka waka aan jaran jaradii sameeyay waa sayd fudud oo maleena kaas ya ka dhigi karta wax walba ayaa ka dhigi karta soo marka waxaad sameynayna inaan hal lahaa aan sameyno floorkii aan ku sameyno kat tusaale ahaan kan umi sahawaay tusaale ahaan foundation kan tusaale ahaan marka tusaale ahaan left foundation kan color ka dhigaa tusaale ahaan marka shaqadii aan micnaha socoto waa inaad finish model ku dhufta hadda waa dooran kara one color ka dhigaa tusaale ahaan waxaa imaaneysa qaybta project browser ama properties aan ka wada edit taba oranaysa kadib waxaa ku dhufanaysa hal lahaa ala qaybta editka kadib waxa doonaysa kan ugu horeeya kadib waxa oranaysa create new material after that name u bixinaysa suu kuwa kala kaaga qasmi waxa ka dhigaysa carpet aan ka dhiga raba carpetki ma kan ka dhigi carpet iyo badan aan jiro ayu leeyahay salaahan waa ina 45 aan raaciya 43 kadib waa ina ku dhufta open close asset after that waa inaa ku dhuftaa qaybta ku qoran tahay appearance kadib marka appearance ku dhufto waa inaa qaybta hadana ku qoraa carpet color key aan u raadiyaa gurigii carpet marka aan ku dhufto waxa isoo baxay wixii carpet aan u baahanahay tusaale ahaan tuleelkan ka dhigayo waxa waaye carpet kana ka dhigaa tusaale ahaan carpet kan marka meeshaan igu soo qabto oo click aan ku dhahaa qaybta sampling ka waxa ka dhigaa oo carpet key waxa weydiinayna cabiradiisi si loo arko kadib 1.5 ayaa oranaysa dhan ayaa dhahaa kadib okay ayaa oranaysa okay ayaa oranaysa okay ayaa oranaysa waka carpet key meesha kaaga muuqda marka meeshaan geesaha waxaa rabaa inaa ka dhigo concrete soo marka waxaa sameynaysa asaga dooranaysa edit ayaa oranaysa edit type ayaa oranaysa insert ayaa soo gelinaysa kadib waxaa u sameynaysa thickness 0.1 key ayaa furaysa kadib waxaa ka dooranaysa qaybtan create new material kadib magac ayaa u bixinaya oo waxaan u bixinayaa concrete maadaama concrete badan jiraan 1-2 waa u raacina kadib kana open ayaa oranaysa appearance ayaa ku dhufana concrete-kan ayaa furaysa waa kana concrete-kan ayaa ka dhigaa tusaale ahaan concrete key waa kana okay ayaa oranaysa okay ayaa oranaysa okay ayaa oranaysa waa ka oo meeshi color key laga dhigay tan kaloo baranayna waxa waa inaa maqsin aa u sameyso coloring aa u sameyso aa u beddesho marka aniga waxa rabaa inaa sameeyo hal maqsin kadibna waxa laga rabaa adiga inaa gurigii ku dabaqdo si maqsinka aa beddelayna u aragno waxa rabnaa inaynu qarinno proofka sida meeshaan kaaga muuqato proofkan ay slope-kiisa aad ayuu u kacsan yahay waa inaa ka dhigtaa 22.5 kadibna waa inaa apply dhahdaa waa u soo yaraana simply kan waa uu yahay saan filayo 22 asna ka dhig 22.5 kadibna apply dheh automatically wuu yaraana marka roofkaana click dhahaysa control aa la qabanaysa kan uu baahan inaa qariyo head in view tusaale ahaan kan kaleeta u baahanahay only sa ayaa dhahaysa saa kuu dooranayo kadib head in view element ayaa oranaysa kadib waxaa imaaneysa qaybtan ceiling-kan ayaa dooranaysa SA ayaa dhahaysa kadibna heat ayaa ku sameynaysa simple gurigan ayaa rabaa qolkan maadaama aa ujeedid dhammaan oo same uu yahay qolkaas aan rabaa inaa kalarkiisa bedelo simply waxaa imaaneysa project browser level 1-ki level 1-ka imaano waxaa dooranaysa ama slab-kii kadib waxaa imaaneysa qaybta ku qoran tahay modify edit boundary ayaa oranaysa saddex xagal ayaa micnaha afar xagal micnaha rectangle-ka qaadaysa
kadib inta ayaa calaamaynaysa aad ka ku samaynayso modifier oranaysa tick ayaa saaraysa meeshii aysana wuxuu ugu sameeyey hood aa ujeedid kadib level one aa imaanaysa kadib architecture imaanaysa floor plan aa imaanaysa kii aa saarta raadinaysa oo qaybta propertieska ka raadinaysa oo igu qornayd 450 mm². Kadib waxaa oranaysa qaybta edit type kadib dibligeeda oranaysa waxaa u bixinaysa magac kale oo ah 4 waayo kii kale ayaa isbedelayo kadib edit ayaa oranaysa kadib qaybtan kerbedka oo ah 43 ayaa ii furaysa after that waxaa furanaysa mid cusub waxaa u bixinaysa tusaale ahaan ala family qolkii ayaa tusaale ahaan family ahaa familya u bixiye kadib qaybtan ayaa furaysa kadib appearance CD ayaa kalarkan tusaale ahaan aan ka dhigaynaa colorcase calaamadana ku dhufanaysa after that okay oranaysa okay oranaysa okay oranaysa marka gurigeenii aan soo fiirino tikti ayaa saareyna simple gurigii markaa soo fiirino waxaa dhacaya inuu colorkii gurigii isbedelo waa soo marka project browser waxyara qalday level 1 kadib modify aamid cancel kiisa yesle kadib marka gurigii fiiriyo shaqadii hadda qabanaa marka level 1 imbaho kadib waxaa sameysaa floorki inaad buuxisaa rabto tusaale ahaan marka waxaa sameynaysaa qaybtan architecture-ka imaanaysaa ku yiri hal mar si fiican u dhegeyso kadib floorka imaanaysaa kana furanaysaa shaqaa socoto xeraa sugno kadib waxaa dooranaysaa properties-ki 0.45 450 mm², kadib waxaa sameynaysaa rectangle-ki ayaa soo qaadanaysa kadib hadda awel rectangle-ki ma saarin hadda rectangle-ki ayaa saaray kadib waxaa sameynaysaa rectangle-ka soo kuusaan ayaa edit type oranaysa kadib dibigeeda oranaysa kadib waxaa u bixinaysaa meeshaan 39 ama 36 kadib waxaa oranaysaa edit after that waxaa oranaysaa kan koowaad ugu horeeya oo carpet-kan ayaa sana dooranaysa kadib waxaa oranaysaa create magac xun aad u bixiyay marka meesha maanta waxaa u bixinaynaa tusaale ahaan carpet waa inaa u bixisaa 1 2 3 4 kadib open ayaa oranaysa appearance ayaa ku dhufanaysa kalarkaana ka dhigaysa tusaale ahaan waa soo gelinaysa kalarkan markuu isoo galo oo meeshaan kalarkuu isoo galaa ujeedid kadibdan ayaa apply oranaysa kadib okay ayaa oranaysa kadib okay ayaa oranaysa kadib okay ayaa oranaysa soo marka 3D kusoo fiirino waa ka oo gurigii kalarkii aa ka bedelay oo modifiedii ayaa waxaa saaranaysaa tik waa ka gurigii aan bedelay marka waxaa rabnaa inaan roof usoo ceshano ishaan ayaa furanaysa horaa u barnay hal mara hayla kuda saaraysa waa dul imaanaysa right click ayaa oranaysa unheat ayaa tikta ka qaadaysa automatically kadibna qaybtan ayaa furanaysa oo modify ayaa furanaysa waa iska close karaynaysa oo isoo laabto waa ka ujeedo tan aan baranayno oo kale waxaa waaye hadda baranaynaa oo micnaha qaadanaynaa sida dhulkii loo sameeyo site-kii kadib project browser-ka waxaa ka dooranaa site maadaama dhul aan soo gelinayo architecture kadib waxaa ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay mason and site kadib kan ugu horeeya ayaa qaadanaynaa maanta intaa click dooranaysa after that waa iska xiraysa oo qaybta modifyda tip ii saaraysa 3D markaa kusoo fiirina waa ka qaladaad badanaa dhacay oo meeshaan jaranjaradii inay ka hoos marto dhulkii simply intaa gudaha gelin ka hor waa inaa kan saxnaa oo colorkii saxnaa ka dhignaa waxaa oranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay materialkii ayaa furanaysa kadib qaybtan appearance-kii ayaa ku dhufanaysa kalarkan intaa iskaga dhig may kalar kale ka dhigaa sorry tusaale ahaan magac cusubba u bixina oo waxaa ka dhigaa tusaale ahaan maadaama aan rabo inaan ka dhigo cos grass kadib ayaa open oranaysa kadib appearance-kii ayaa furanaysa meeshaana waxaa ku qoraa grass wixii grass ah ayaa ii soo baxaayo after that kana dooranaa tusaale ahaan waa ka dhigaysa after that okay oranaysa waa ka oo casan kalkii ka dhiga soo marka ka markaad dhulka hoos marinaysid waxaa imaanaysaa qaybta project browser kadib sod ayaa imaanaysa after that waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay tusaale ahaan waxaa ka dhigaysaa wireframe tusaale ahaan igaaga dhig
simeeyo ardaygu uu arko marka waa kana dhulkii simple waxaa la simeeyaa foundation qaybta ugu hooseysa soo marka 3D soo fiiriyo waa ka oo jaranjaradii ii saxantay soo marka casharka kaloo aan sameynayo waxaa waaye railingkii inaad meeshan ku soo xiro railing soo simple level 1 ayaa imaaneysa architecture aad imaaneysa railingkaana dooranaysa kan ugu horeeya qaadanaysa pick linekii ayaa qaadanaysa kadib meeshan ayaa tig saareysa markaa kadib tigtii ayaa saareysa 3D markaa ku fiirina waa ka ugu soo galay kalena markaa gelinaya level 1kii ku laabana architecture aada railingkii aad doorana kii ugu horeeya doorana pick linekii aad qaadana kana ku dhufana automatically tigaa saara asna waa ka oo labadii ii soo wada galeen haddii aad u baahantaa wax ayaa kasii bedeli kartaa waa ka soo marka hadda waxaan dhameynay dhammaan waxyaabihiina lagaga baahnaa soo marka waxaa ka qaadanaynaa hal sawir ama waxaa ka qaadanaynaa rendering adiga waxaan soo dhigataa birarkii leedha soo marka waxaa sameyn kartaa meeshan ayaa qadkan ayaa imaaneysa waxaa ku qoreysaa tusaale ahaan www.family.com kadib waxaa imaaneysaa qaybta library ee ku qoran tahay kadib waxaa u baahanahay tusaale ahaan halaad geedkii iga raadi tusaale ahaan waxaa u baahanahay geedkii abay tusaale ahaan cabinetkii mubani qodhigii waa isticmaalay leerkii electricalkii waa kaana soo marka geedkii u baahanahay soo jaranjaradii diyaarsan tahay kudirta kala sabeyn kartaa nimber marka tartiib u raadi oo waa helaysaa tusaale ahaan dhowr ikumentigii inuu kudhaa laga yaaba lakana qalabaadkii loo baahan yahay maas marka geed meesha uguma jeedo halkii uu ku jiraa tartiib u raadi marka waa ka tusaale ahaan waxaa soo dhigaynaa nimankii waa kaa waa uboonta haddii aad soo dhigayso maadaama waqtigan ahayo ogis cashadka ayaa gudagalay meeshaasa laga soo dejista oo soo deji soo marka rendering-kii aa sameyneyna soo marka rendering markaa sameyneyna waxaa imaaneysaa qaybtay ku qoran tahay alaha level 1 soo marka inaad qaybta front view inaad ka qaadan raba aaka waxaa soo qaadanaysaa level 1kii markaa imaato ishaa fureysa kamerada qaadanaysa simple intay ku adinaysa waa uu ku furmaa kadib weyneyso oo gurigii saas u weyney saas u weyney saas u weyney kadib qaybta imow realistically gurigii waa kaa ujeedo kan soo qaado soo yareeso soo jiid meel fiican ka istaa waa kaa sana meeshana ayaa kusii qurxin karta oo waxaa ku samayn kartaa taas camalaa saari karta ma samayn karna waqtiga nahay ogis marka waa ka oo gurigii diyaarsa marka saasaa raba soo inaa ka qaado laba sawiraa ka qaadan rabaan kusiraba kadib waxaa imaaneysaa qaybta architecture kadib waxaa imaaneysaa qaybta ku qoran tahay halahaa kadib halahaa view ayaa imaaneysaa viewdan kadib view markaa imaato qaybtan ku qoran tahay renderka ayaa clip dhaheysa kadib qaybtan waxaa ku dhufanaysaa labada dooranaysa high ayaa ka dhigaysaa sawirka kadib qaybta waxaa ka dhigaysaa waxaa u baahan tahay ani exterior sun macnaha maalin camal waayo soo marka qaybta iskeyahay ahaato soo wax kale ma bedelaayo kadib renderkii aa bilaaba waxyar uu socona waa ka xitaa gudaha waa galeynaa leerkii oo shinmaya arkaysa waxaa lahaa kaamerooyinkaaga meel guuniyay fadhiisanayaan waa wada arkaynaa hadda wuxuu bilaabay inuu daqiiqadihii uu kuu bilaabo oo halaa almost 3 minutes 4 minutes ayuu qaadanaa inuu dhameeyo marka aada ayuu u qurux badan yahay gurigaaga marka rendering badan ka qaad casharka soo socodana insha allah waxaan ku arkaynaa waxyaaba badan soo marka aynu iska sugno intuu dhameyna
realistic you know, oo kaltar jirada ina kala kasoo dhigto waayo kala gooni ah marka waa ka gurigeeni haduu wada daqiiqad ka daqiiqad gurigu wuxuu noqonayaa qurux fahmaan 22 mara 5th markuu gaaro fiiri automatically wuu isbedelaa oo kalarkii gurigu wuu isbedelaa soo marka waxaa laga yaabaa adiga inaad realist guriga aad ka dhigto oo soo qorfiso oo usoo samayso allaha geedihii usoo geliso allaha aad soo geliso birihii leerka oo birihii leerkii aad kordhiso intensitygoodii kadib aad soo geliso geedihii qolkii fadhigii leerkii aad usoo geliso qolka fadhiga kasoo qaato hal sawir leerkii aad intensitygiisii saaid u siyaadiso waa in tusaa leerkii oo ifaayo kadib waxaa ka qaadaysaa hal sawir oo qurux badan marka marka 45 ayuu marayaa 46 marka waa ka iska sugno kadib waa sida loo seefaa tusaa hal gudihiisa sawireena marka isna waa arkeena insha allah soo marka sidan aan ugu jiro guriga super xanaane meeshaan oo brigil isna waxaan qala top marka hadduu waxa soo bedelnay aan soo sameeyney gurigiina hala foundation ki aan ku shumno charge hala tore ku shumno GC aan ka dhigno concrete kadib gurigi railing u sameeyno qol walba aan soo bedelno ilaa kuma samtanade aan soo dhigno dhulki jaran jarade soo gelino kadib waxaan lahaa aan sameyno fenderkii waa intaas shaqada ugu badneed oo maanta aynu qabanno marka waaka adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad gurigii gudihiisa gasho leerarkii aad ifiso oo kasoo qaado sawiro aad qurxoon oo top ah after that aad marka waaka boqolkiiba antifor umara boqolkiiba lix aa idhiman five aa dhiman 3 aad dhimanayso 3 di waaka oo had waxaa dhiman 3 laba dhiman hal aa dhiman dhan soo kadib waxaa imaaneysaa qeybta ay ku qoran tahay safe to project kadib waxaa u bixinaysaa exterior rendering kadib okay oranaysaa close ayaa oranaysaa marka waaka projectiga level 1 aa imaaneysaa haddii aad u baahan tahay sawirkii intuu kuu fadhiisana oo renderingkiiya plastiga fure exterior rendering soo marka gudaha aad galno waa ka meeshaas kusoo fadhiisana micnaha waa kaa gurigii hadhow qofkii customerka waa tuseysa level 1kii waa ka marka kana rabaa tusaala inaad sawir ka qaado oo aan ku tuso asoo leerkii shidnayo soo marka gudihiisa waa kana saasaa u fureysa kadib waa ka gudihiisii oo marka control plus z inaa waxaa laga rabaa baalka markaa inta ku qabato inaad sas ugu wada qabato macnaha asal nugu wada gaaro jidaa kadib automatically leerkii aan hal leera u baahanahay hal leer inaa fuwa so marka automatically the list iga dhig leera u baahana leerna waa la ahaa halka leer ma xirmiyaasa maybe inaa ku xirin control plus z so marka kan leer ma lahan sorry so simply no problem inuu leeyahay hadaf yahayna inaan ku geyno kadib aan geeskan micnaha aan kan qabanno aan jiinno kan aan jiinno soo marka kadib aan ka dhigno realistic soo marka leer ma ii lahan sorry midaan sameeyaa ku tusaa hadda oo leer leh kaniga kaluskare
marka waka salaha tagaw qara marka macna sawir qoto marka aad waxa ka qaaday laba hal sawir ka qaaday tiro aad waxa yar oo gudeen qaato simply waxa sameeyaysa saata tusa meesha ka dhigays macna habeen habeen arabaad salaha marka akwaka oo haddii kacay marka su'aalaha waxa ay sameysanaa project TV saddex jumlad ay aha ajibta tinwa su'aal ina open dhaaf inet ma problem so marka rendering marka tago waa kana rendering ki ana waxaan ka qaaday front view waa kana oo qaybta suuriga sa ku soo xiray waa ina ku soo xirtaa interior ki bliis waa kana layer ki ifay jida marka layer ki ku xidhe sawirka ka qaaday layer ku waxa sa soo ifa site biski soo kana marka ayna lama iska soo qaadato sawirkaas muhiim ah markay aad ka qaadayso salaahan waxa sameeyneysa oo qana salaahan waxa ay soo qaadataa kaameradii intee ugu aadti sana ka soo qaadana problem kadib waxa imaanaysa qaybta view ee qorantahay kadib waxa dhaysa rendering only mesha muhiim ku waa qaybtan ina ka dhigto interior artificial only macna waxa waay gudihii ina exterior aad ka dhigay interior rabaa interior artificial oo nigu yiraahdo hakan interior artificial oo macnaha waxa waa gudaha artificial macnaha waxa waa waxa ka dhigaysa habeen camal interior artificial haddii aad ka dhigto tusaale ahaan exterior leerka mishin maayo marka interior artificial marka waa fahanteen saafariin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.